ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العصا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ولا ليال سلام أدو سرسو أدو قيمة بدن كدب جزاكم الله خيرا خير الجزاء إلهي سبحانه وتعالى دعاني وإسو قارسي وأنا إسو نبدع الشيء الحمد لله ولا لا سيدان أول بفيديو غوري وشيغي بوكين كوحا مهم أحمر والبين بوكين كسميساتو وآذن سفر إسكسو قلين هذا إن شاء الله تعالى بوكين كوا إستاغي دادك عليسك جيرو بضن أوغيس ودادكي أي بدينيهين qofkii hore u soo lugay oo hadda Nairobi jooga shidamalaha isaga insha Allah ta'ala maanta iyo bari hadal wacdo booking wad helaysa yahay numberka aad wacayso booking kaaga ka sameysanayso waa numberkan hadda hoos ka muuqdo insha Allah ay u dambeeyso 318 ku dambeeyo sidoo kale insha Allah ta'ala walaalow waxaan rabaa inaan ogeysiis idin siiyo quraankii aan hooday insha Allah ta'ala ruqyada aha waxaan rabaa inaan joojiyo sababtuna ay tahay walaalihii oo aan ka baqay inay ku fidnoobaan walaalihii qaar ka mid ah oo aan arkay markay yimaadaan inay farxad la ooyeyaan inay yacni aaminsan yihiin dawadu inay aniga ila xiriirto aniga ugu xiran tahay si kastoo aan u tuso in dawadu Alla ka imaanayso subxaana tacaala quraankan u yahay daawo qofkii aad moodo inuusan taas fahmaynin dadaal kastoo qofkii aan u diro uusan waxba samaynin anna iga sugayo inaan intaan sidii inaan bira gelinayo ka saarayo waxa ku jiro kaleeto qofku wax dadaal soo samayn mayo dadkii oo kalsoonida aad moodo in aniga ay wada siiyeen oo hadda xataa iraada qofkan baqara akhri suuratul baqara akhri aad buu nabigu amaana salaatu wasalaamu calayh laga yaabo qofku inuu ku celceliyo waa gartay taas xagga ii dhig laakiin aad goor baad firaaqo leedahay oo waqti heli karta sidoo kale haddaan qofkii iraahdo qof kale quraan ha kugu akhriyo dadkii qaar ay leeyihiin ma rabno qof kaleeto qur'aankii kale waxba na tarimayo qur'aanka kaleeto dhan kaaga rabnaa qur'aankaaga keliyaan u aragnaa inuu dawo yahay qaabab noocaas ah yacni dhacdooyin noocaas oo isoo maray dartood inaan qur'aanka u joojiyo dadko dhanna aan fahansiiyo oo rabo inaan tuso in dawadu ay ka imaanaysa rabbul caalamiin anaana shaqo ku lahayn saa darteed malihii qur'aanka waa wada joojinaya walaalihiina waxaan ku fiirsanaya dhibaatada hadda ay ka cabsanayaan ama ku furan waxaan sameynayaa insha allahu tacaala ruqyadii iyadoo waxaan diyaarinayaa ah self service ama qofku isagu isku daaweyn kara iski fitno iyo dhibaato ka imaan lahayd dhinaca kale tan uu ka badbaadayo waxaan arrintaasan u leeyahay oo u sameynaya in aan walaalaha insha allahu tacaala tuso in daawadu ay ka imaanayso rabbul caalamiin subxaana tacaala in qur'aanku yahay daawo in haddii aad aniga ila joogto iyo haddaad keligaa tahayba aad caafimaadi karto arrintaasoo dhan baan darteed insha allahu tacaala u sameynaya sidoo kale walaalihii yurub deganaa ee aan u ballan qaaday sanadadii hore inaan u imaan doono insha allahu tacaala ballankii aan qaaday oo aan duubay waa oofin doonaa intaana qur'aanka joojin ka horbaan yurub imaan doona insha allahu tacaala waxaana imaanaya sanadka hadda cusub hadda bilaabanaya waqtiga ay ku aadan tahayna videoda dambe soo raacin doona insha allahu tacaala waxaan idinkaga tegayaa intaan dib dambe hawada ugu kulmi doono khayr iyo baroko iyo wanaag wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.